قيام بدن وجسوع قد بنا يا حبناها قلها وزير هذا نقصها شرفي كقيب قلك ده فركان وقور وزير كان عسقا صاحبك جبريل حبناها بارلبان كا ركت كان عسقا قدوميه ديوغو سري كي قول كبنادل بنقيا ده هدي باسا لشيغو اما باسا بلا ربوا ان بنقي لشيغا مركب بنقيا دي نواه جوغان een professor yahya aamir iyo rag badan oo aqoon yahanana way fadhiyaan culimo badan gabdhii way joogan marka smart waxaan leeyahay maanta abuun salaad ganay ayaa horta wixii oo dhan intii isku aruuriyay oo idoo suugan ah ayuu ka dhawaajiyay marka waxaan leenaa waa ku mahadsan yahay salaanta qiimaha badan kadib farxad gaar ah ayay noo tahay marka laga fiiriyo baahida ka jirtay caasimada Soomaaliya ay u qabtay qalabkan halkan lagu soo bandhigay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaan leeyahay smart group heshiis ayaa meesha ka muuqdo oo XCMG iyo smart ay galeen waa laba gacan oo aad horta gacantii madoobeydaan rabo in lagu soo daro waxaa la rabaa qalabkani uu gaarayaa guud ahaan dalka Soomaaliya maxaal kii beeraha looga shaqeynaya ku jiro kii ceelasha lagu qodaya loo baahan yahay kii jidadka lagu sameynayay kii meel walba wax walba lagu qodayay marka si Soomaaliya idin loo gaaro doorka smart group inay qaadatana waa la rabaa XCMG iyo inay doorkooda qaataan siday ku suurageli lahaaday gobolada Soomaaliya in la gaarana doorkiina inaad qaadatina la idinka rabaa intaa kadib aniga waxa igu hadda aad ii taabto waxay ahaaday jidadka nambarka ugu weyn oo markaan maqlay ugu dhaco waa marka la yiraahday tiraad inta shirkad ii timaado ama biyaha aadaano ama koronto aadaano ama fiberada aadaano yiraahdaan waxaan rabnaa inaan jidka jeexanno waxa ugu weyn oo igaara waxay tahay jidka aad dhistaan jeexayna oo dadku ay dhistaan marka gabayra horta ka dhawaajiyay haddii ay qalabkii la keenay oo sax yahay horta waa kor istaagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waa dul tagi doonaa dadka ugu horo shaqo geliyaana anuguna maxaa yeelay dhowr jeer ayaa la sheego la yiri waa la keenay la yiri haddana markaan baarnay waa xiwa shaqay waayeen laakiin smart waxaan rajaynayaa macalshayna iskoodaba inay ka duunaadaan wixii hore la camcamay jiray ama la soo sheegi jiray la soo suuqtay jiray inay ka duunaadaan oo wax saxa ila yimaadaan oo laamiga koos jeexaya marsiihaayo ayadoo laamigii la taaban haddii Ilaahay raa taas waa taas waxaa soo haray qalabka wasiir Cabdikariin oo dee shaqul kulli ah ayaa iga hormaray oo asigana wulifkayga qalabka culusaday markaa soo fadhiisa waxaas lahaa marka aan qalabka arko waxaan islahay de shaqadaadi ama meesha ka muuqatayo qalabka xulus macalin inaad ku taaslaha laakiin nin iga macalin sanaa meesha fadhiistay wax walba loo baahnay baa sheegay maxaa yeelay markaad shay keento wuxuu u baahan yahay isbaar beertigii u baahan yahay macnaha dow shayga halaabo wuxuu lagu sameyn lahayna waa inaad keentaa si aysan wax kaloo macmal ah inta loo geliyo laba maalmood ama laba bilood ama laba sano kadib shayga aad keento uusan u halaabin oo aan loo dhihin wixii shiina laga keeni jiray walba saasay ahaa jiran aan loo dhihin marka waa inay ka duunaataa wixii shiina laga keeni jiray inuu qalabkan ka duunayaa la rabaa haddii Ilaahay raado labo waxaa laga maarmaan ah in dad yaqaan la helo aqoon u leh haddii aad xagga elektarooniga oo la tarjumaystayaashi haddii aad xagga makaanigada iyadana in la helo waa laga maarmaan maxaa yeelay baahida qalabka yaala beledku iyo waxa aad keenteen isuma dheeli tirada waxaa badnaanayo inta aad keenteen ayaa soo kordhayso marka waxaa suuragal ah inay iidaasna baahideed ay taagan tahay taasna in dad loo tababaro ama shayna geeyay ku soo bara ama dalkay joogan makaanikeena lagu tababare waxaa iidana laga maarmaan inaad u diyaarisiin dadka sameeylay haday halaabaan haddii kale shayga halaaba waa la tuurayaa mid kale ayuu noqonayaa taasna xoogaa culays ka imaanayo intaas kadib waa ku maatantihiin inaad maanta waxayna tusaysaa in maanta kambani cadaan ah oo hotel hotelada Muqdisho kamid ah uu dhex fadhiyo
iyo Soomaali intay heshiis ugu yimaadaan wax ku heshiyeen waxay ku heshiyeen ay meel marinayaan waxay ku tusaysaa Soomaali waa hana qaaday Soomaali waa dhaqaaqday waan maqli jiray tariinki waa dhaqaaqay aan laga dhicinan magaalada laga harine tariinki Soomaali waa dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha dhin jiray waa dhiman waa soo noolaanayna marka waa la soo noolaaday marka Soomaalina runtii fursad ayaa ka jirto maxaa yeelay waa dal 30 sano saaxada ku yaraay oo joogay laakiin hadda dib u dhiskiisa dib u kabashadiisa horumarkiisa dhaqaalihiisa ganacsigiisa kulli waa waxay wada socdaan maxaa yeelay waxa ku tusaysa kaliya marka gurigaan kor ka fuushad magaalada fiiriso say shala hajirta miya waa wada daaro dabaqyo nima hadda kor u xuray nima waxa uu la yiraahdaa aniga hal boosaal leeyahay binti mar binti labaatan lagu dhufto labaatan dhulka ay ugu yar meel aan loo ku xirto iyo meel aan degay iyo meel aan waxba u baahana nin professor professor maalin la yiraahdaa wuxuu dhigi jiray ilaa iyo cirka inuu leeyahay ma ogamiya inta cirka yaa ka heysta hadda marka ilaa cirka hadda lagu baraarugay hadda la aaday marka waa maasantiin mar labaad mar saddexaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.